الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن ربع إن أنت أنا وجه الله لعدد ساك كده عدي مجال هذا بيدا بو ورنتي أجب نجو أهي سيدا يربطها بحكوتي مع الضوء مدة بدن أو بل جاري سنة عن كشقيني ني وحاس وحلا مدينة سن كده إن كون فرق البيت وعيد كستا ودات كره كون فرق البيت أما دقن هالنقطة أما دالين يره هالنقطة أما قويان هالنقطة أما إذا ماذا قلب كسيد هالنقطة أنا لو ذاقني دلقات رب بدن اللي جم وجي وجيت كان نجن وأها مددي أنت عن جوني إني سن إلهي ومهدس إسكاله dadka magaalada baydhabo jooga iyo dadka reer koonfur galbeedba dhibaato argagixisada khawaarijta al-shabaab aan ahayn inaysan la kulmin marka dhacdadii saaka dhacday waa baari doonaa waana la xisaabtami doonaa cid kastoo sameysay laakiin aad iyo aad baan uga xumahay waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan tacsi u diro cid allaale ciddii ku geeriyootay dadka ku dhintay allah u naxariisto samir iimaan allah ka sii eheladii iyo dadkii reer koonfur galbeedba inta ku dhaawacantayna ilaahay ha u booga dhayo oo caafimaad ha siiyo intii dhibsatayna ilaahay intaan ha nooga reebo intaas kadib dadka reer koonfur galbeed waa dad nabadeed waxaan rabaa inaan baaq guud oo nabadeed diro sidaa la socotaan dhaqankaanaga noloshaanada diintaanada iimaankaanaga wuxuu na farayaa nabad nabad baa naas la nooga leh inaan nabadda ilaalino nabadgelyadana aan hayno cid kasta oo dee ama siyaasad inay ka hadasho rabto ama consign kala qabto ama wax tirsanayso google nabadeed baa fidsan googashaas nabadeed ayay ku sheeganayaan ciddii cid kasta waxay rabtana iyay sheeganaysaa wax harayba waa isbuuc dadka shacabka ah loo turo nabadda ha laga shaqeeyo odayaasha dhaqanka iyo culummada iyo dhallinyarada iyo haweenka iyo cid kastoo mas-uuliyiin ahna waxaan leenahay aan u wada istaagna sidii nabad aan ku ahaan lahayn dadka annagana nabadgelyo ugu noolaan lahaayeen maanta mushkiladana hayso mid annaga dhexdaanada loo baahan yahay maaha in xabad lagu rido ama la isku rido xabadda labada askari oo ciidamada qaranka ka tirsan ay isku ridayaan waxay muhiim u tahay in lagu rido khawaarijta waxay muhiim u tahay in ayaga looga naxiyo ma ahan in ayaga ay isaga naxiyaan ama ay shacabkii maanta ay ku dhacdo oo looga naxiyo ma ahan raallina kama nihin mana ka ahaan doono cid kasta oo reer koonfur galbeed ahna waxaan leenahay waan ku soo dhoweynaynaa aan ugu baaqaynaa nooc kasta oo yihiin in nabadda laga wada shaqeeyo wixii nabadda ka baxsan wada hadal baa lagu helayaa la wada hadlo xal la wada raadiyo si maanta mushkiladda aan ku jirna aan uga baxno marka aada iyo aada u mahadsantihiin si gooni ah waxaan fariin u dirayaa ciidamada qalabka sida meel kasta ay joogaan ciidamada qalabka sida waxaan rabnaa inay furumihii iyo halgankii iyo difaaci shacabkooda inay sidii u hayaan waana ku mahadsan yihiin say hadda u hayaan haddana waxaan rabnaa inay sii laba jibaaraan oo ay shabaab ka ilaaliyaan dadkooda nabadgelyana deegaankooda loogu noolaado ayaga dhexdoodana aan la istusin cid kastoo ciidamada ka mid ahna inay furinteedii iyo meeshii boosishinkeeda ahayd ee shaqada ay ka lahayd ay tagto dadka reer baydhabo oo milyan iyo 200,000 oo qof ah oo 800,000 oo qof oo ka mid ah ay yihiin dad IDPs ah ama qaxooti ah oo meesha ugu dheer 15 kilomitr kasoo qaxay yimaaday ay yihiin inaanan qax kale iyo orod kale loo celinin in aan ka shaqeyna sidii loogu celin lahaa deegaanada ay ka yimaadeen saan ugu celin lahayn degmooyinkoodii saan ugu celin lahayn noloshooda inay heli lahayn laakiinse
إن أنا نحضر تان حدين يدب كلا أنا قلنين أنت سان إذا مدن يعني وشيء جاية عادي هذا أمها سنتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.